dhalinyarada beesha curadka cumar ibraahim ee sharmaarka cumar ayaa soo dhaweyn ballaaran waxay u sameeyeen suldaanka cusub ee beesha saruur madarkiciise oo dhowaan loo caleema saaray inuu dhaqanka ku hogaamiyo sheekh cabdiraxmaan sheekh maxamed ciroobe munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay qaybaha dhallinyarada aqoonyahanada saraakiisha dhaqanka iyo haweenka beesha kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey suldaankooda markii hoolka soo dhoweynta uu soo gaaray suldaanka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaarta loo yaqaano wilsiqada soo dhoweyn iyo mashxarad kadib waxaa laguda galay khudbadihii munaasabadda oo ugu horreyn hadalka qaatay faarax maxamed oo ka mid ah aqoonyahanada beesha waa idinku soo dhoweynaynaa xaflada tan xafladdan waxay ka mid tahay xaflado beryahaanba socday oo beesha tansaruur madarkicis ay soo dhoweyn iyo garab istaag ugu muujinayeen suldaankooda hoggaankooda ay doorteen si suldaanku uu dareemo inay garbihiisa buuxaan oo tolkiisa iyo dadkiisu ay jecel yihiin annaka marka jufadeenna sharmaaka cumar oo ah curadka cumar ibraahim waxay ka mid yihiin dadka sida weyn ee aan kala harka lahayn ee midnimadu ay ku dheehan tahay u taageeray suldaanka si guud markii laga hadlayo qabiilka maanta marka xafladatan waxay daaran tahay inaan si gaara jufadeenna u muujiso inay suldaankeeda garab taagan tahay u ducaynayso la shaqaynayso adeecayso dal iyo dibad yar iyo weyn haween iyo ragba inaan suldaankeenna aan garab taaganna garyaqaan sakariye cabdulqaadir oo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo qaar ka mid a dhallinyaradii aqoonyahanadii iyo dhaqankii ka soo qayb galay munaasabadda oo dhankooda hadalka qaatay ayaa si weyn u soo dhoweeyey suldaanka iyagoo u sheegay inay ku garab taagan yihiin suldaanka guud ee beesha saruur suldaan cabdiraxmaan sheekh maxamed ugu horeyn waxaan rabaa inaan maaragtay u mahad celiyo suldaanka guud ee beesha saruur oo waqtigiisa ma aragtay aadka muhiimku ahaa gartay maanta inuu nagala soo qayb galo ajiibana xafladan quruxda badan ay ugu talagaleen beesha sharmaaka cumar xafladaasoo ah soo dhoweyn garab istaag iyo duco ay u muujinayaan maaragtay beesha sharmaaka cumar suldaanka guud ee beesha saruur waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dhaqanka dhallinyarada aqoonyahanada iyo cid allaale iyo ciddii soo ajiibtay xafladan quruxda badan maanta oo aan aaminsanna inay tahay maalin shaqo weliba xilli duhura waqtigooda maaragtay usoo huray inay markhaati ka noqdaan nagalana soo qayb galeen xafladeena waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan la kaftamo suldaanka oo kafta ku soo dhoweeyo marka raalli ha ahaado haddii waxoogaa aan bahasho iga bareeqato marka waxaan leeyahay marka hore suldaankii soomaaliya idil iyo saruur sawdka siiyo sacab iyo galgacal iyo ducaan kugu sagootay marka xiga suldaanku saruur waa sirgaxan yahay suud laysku sira iyo sixir buu ku nool rag baa siilad geysaday sidkiisiina lama helin marka hore su-aashaasu waa inay saldhigataa waxaan soo dhoweynayaa marka hore suldaanka waxaan leeyahay suldaan soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow dad ku jecel oo kuu heelan oo ku faraxsan inaad suldaan u noqoto ku soo dhowow waxaan rabaa inaan laba eray ilaahdo suldaanka way sahlan tahay in mas-uul ama maamul ama maqaam in la qabto laakiin way adag tahay in laga soo baxo meeshii lagu doortay ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa dhammaanteen annagoo halkan ilaahay subxaanah wa tacaala uu nagu kulmiyey maanta oo aan ku faraxsannahay inaad ahaatid suldaankeenna in maalin kale aan dee aada ugu faraxno ama aan dhahno alla ilaahay maalinkaas markii aan meeshaas ku kulmaynay ee aan soo dhoweynaynay suldaankeenna waxay noo ahayd maalin farxadeed salaanta labaadna suldaankay
حفلة داري حفلة دي كلوا إيجا فرحت بدن تهاي وإيجا وين تهاي وحوي وحياب بدن وبرارجرا وأنا هاد كهر أنا أرق بهاد ماشة كده عي لما أنا هاد وحنا نكسر ويني نا ونسوون نمت سلطان كنا سرور مركز شيخ عبد الرحمن شيخ محمد الروبي وحوي دتكو وأي مغلين ما هن ما يغانين شيخ محمد الروبي قفكي دتكي وويني با يغانا وحوي شيخ سرور بو أها نبضو سرور و أهاي نكي أو دلنا وحو نغط أورا إلهي با وحوي درجة أو نوغا أو نوغو يبيت إلهي حصيه أبود أيما إلهي لحن كبريي إنو أبها الله نحريستو ويضا الله نحريستو إذا هذا حسن شيقو إلهي لحن كبريا إنو كا ديغو إلهي نكي سومالي مدهي أو سرور كلي آدم كوكوبنان أو سرور هل بال شنبت بال عن مبوغ كرتي سرور إلهي نام مدهي gabagabadii hadalka munaasabada waxaa qaatay nabadoonka guud ee beesha Sharmaarke Umar Xirsi Goobdoon Sheekho isagoo hadalka ku soo dhaweeyay suldaanka guud ee beesha Saruur Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed suldaanka ilaahay qaylaasiya waxa la yiraahdeen dalad ninkii aan tala ka mahbaawle ilaahay nimay buuleeyay waaye Saruur madarkiisa waxa la yiraahdeen nabad way ee diin ka kooban iyo Soomaali weyn عالين الدوم كعالين كا وينك اللي إلى هذا الدين أكوري أي ما أنكون شاب الله بدورا موحوى يوغاسا مسلدانا مبغرا مهلينا حلدبانا وحوى يطول كم صومالي وين أفر تقول هسبولي يلا أصار كنسو حتى أي أوسو هم بلي أي ذي حفلة دي سي كنسو غير بشي بهوين تا شرفت بدن إشرما أيان ياشا دنيردا هوا تبلن ايو صحافدا ايو دنيردا هيده هي دقنكا ايو مرتي شرف كدمان ميشو كنت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب وحوي وعلي قرحده موقت الصعب لو ما قرين كرو شرماك عمر عرضكي اه maalintii ugu horeysa codkooda oo muuqday nabadoonka geesiga ah ee codkarka ah ee aan horena u dhageysanay hadalkiisa iyo warkiisa cadcad iyo taageerada muujisan leh ee u horeysay waa muuqatay maalintii koowaad ilaa yoomina hada waxaan uga mahadcelinayaa garab istaaga mugga iyo miisan kale maan dad waxay raadeen qof walba magaciisa ma aragtay nasiib ku leeyahay macniisa sharmaarka waxaan u maleynayaa waa shar ma arkay horta shar ma aragtaan ilaahay dinkiisa ugu dambeyn beesha sharmaarka Umar ayaa suldaanka guud ee beesha Saruur waxay gudoonsiyeen kitaabka quraanka kariimka ah iyagoo oo saaray koofiyad iyo imaamad uguna duceeyay in ilaahay uu u fududeeyo حلك الله إجمادي خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويه لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة